وزيرك وزارة دور فافين تدقن كي يدل حيسك حكومة دا فدرالك سوماليا داود ويس جامع يسيدو كلام مدحا هولغالك ميدوغ أفريكا آدمس اي سوماليا ايا وحا اي شر جرايدكو قبتين حارون تا وزارة دور فافين تاكو شيغينا اينا ساكي هولغالك دا عاي بلد الامين اللاغو ديليكو دوادا لباتن حبنو دوكا ترسان الشباب حلا يسكو ابابو ليين ديغان كاسي وزيرك او هادل كانيكا شيغي شرك جرايد ايا وحا او شيغي اينا هول galada si socon doonaan al shabaab ka dhanaa todobaadyadii la soo dhaafay howlgalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolada dalka ka sameeyeenna lagu guuleystay howlgalkani ayaa waxa uu sheegay in al shabaab lagu la beegsanayo sidoo kale laga ciribtirayo gudaha dalka Soomaaliya waxa uu naadeeyay in wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka al shabaab uu bilaaban doono sidoo kale ciidamada howlgalka midowga Afrika ee aadmis ah ay ka qayb qaadan doonaan sida loo socotaana waxa socda howlgalada lagu ciribtiray qawaarishta oo qayb badan oo dalka ka socda waxa inta dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dawladda federaalka Soomaaliya hoggaaminayso la filayo inuu dhawaan bilowdo waxaana xusid mudan in wadamada dariska ee qatarta qawaarishtan la dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan maadaama la garowsaday in hadii qawaarishta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan wadamada dariska ah wadamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Djibouti isla markaana ay halkaasi khatar kale gobolka dhan saameyn ku yeelan karto ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan ciidanka ka imaanaya wadamada dariska oo ka hoos shaqeyn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay degdeg ugu laaban doonaan wadamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado insha Allah waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yiraahdo بلد الأمين وقال كشبيله هو سكترسان هل كاسو قواريش دي سكو دايين إنه ويرارك فوليان سكونا أرورسان أيين بل سعي كوار هلين إذا ماذا حوق الدلك سوماليا دي إذا ماذا نبسو جدا إيو وليبا صاحب هذا كالي عالمي أه مرك هل كاسو قال أيا كاسو عضا أو إلا سي انتا نلسو حقيجي أي لا لابا تميو كترسان قواريش سواف هل كاسو لقود دي وحي ليرادنا وادلت عسين دونات دول يرحد لنك كالي قبل كان جيسك أفريكا وحو سكو ديارينا يعين حسلوني بوحدة لو أبورو marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad kadibna diirada la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha horumarinta bulshada sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda markaa sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka dariska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro qabaarishta sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee todobaadlaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday qawaarishta oo ka dhacay deegaano kala duwan khasaarena lagu geystay sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala tegsaday dambiilayaasha qawaarishta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah dhanka maamul wanaagga iyo isxisaabtanka dowladda federaalka ee soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isxisaabtanka hufnaanta maamulka iyo maaliyadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda dhankiisa madaxa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya oo hadla ayaa isagana waxa uu sheegaya in waqti walba ciidamada midowga Afrika ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya ayna ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab our commitment to implementing the transfer of security responsibilities to the Somali security forces in line with the Somali transition plan and the relevant UN Security Council resolutions. In this regard, ATMIS has finalized plans to commence the drawdown of 2,000 troops, which must be done by the end of this month. I therefore wish to reassure all stakeholders that ATMIS is ready to exit Somalia smoothly by 31st December 2024. I have full confidence in the capabilities of the Somali security forces. The SNA has over the last 1 year shown growing ability to conduct military operations against the terrorist group. I wish to sincerely commend the leadership of His Excellency Hassan Sheikh Mohamud in ensuring force generation as well as bringing on board various segments of the Somali public in the fight against Al-Shabaab. Marian Ali Nur Mariza, CBA TV, Mogadishu.